يوبي فرور يا عراي فرور دلتك فلك عبصدا هبي وهيو waxaa la yiraahdaa magacayga Xuseen Cabdullaahi Maxamed baa la yiraahdaa galdoog baan ahay waxaan ka mid ahay dadka galdoog gaararkiisa ku nool waxaan ku noolaa muddo ilaa 15 sano meelahaas aan ku noolaa wixii ka horeeyana magaalada gudaheeda ama ka soo baxay oo wali reer magaal baan jiray xoolo ma dhaqan jirin geel wuxuu ahaa weligiisba wuxuu ahaa wixii Soomaalidu ku dhaqmi jirtay ninaan geel lahayn gabay noqoy bay oran jireen odayaashii hore dadka inta geela waayo aan xoolo lahayn ugaarta daban jiray baa gabay la dhihi jiray dadka ugaarta daban jiray dadku dad xoolo leh iyo dad ugaarta waagi hore la ahaan jiray haatan ayadoo barwaaqadii magaaladu ay badatay haddana waxa weeye meeshii aan geel lahayn laguma noolaan karo caanihiisa waad aragteen magaalada qof walba markuu weynaado wuxuu oranayaa koomba caana geela waxaan ahayn anigu ma cuno koomba caana geela waxaan ahayn ma cabbo qof walba kii yar waa sidoo kale kii yar iyo kii weyn waxaan nolosha Soomaalidu waxay ku xiran tahay 90% waa caanaha geel meel alla meeshaad u safrayso meel alla meeshaad timaado shablaantaadaad ku shubanaysa ish magaaladii iyo miyiga hadda wuxuu u batay caanihii waxay u bateen magaaladii baa lagu harqinaya muddo aan u malaynayo hadda diraacdii abaartii ilaa 7 sano ayaa waxaan ka faa'iideysanay barnaamijka tacabkaal shirkadda Amal Bank ayadoo aan ka qaadanay wixii raashin aan geel u siisano ayadoo aan ka qaadano wixii aan u baahano oo geel aan ku soo siyaadsanayno kaanagu markuu guro aan gadanayno waxaas oo dhan ayada aan ka qaadanay aniga markaan anigu hadda daata ahaan iska hadlo geel 12 neef ah oo lababa mar midba mar aan u qaatay hadba mar sidii baahidayda noqoto anigoo ka baqahaya haddaan wax weyn qaato in ma taqaanaa aan shirkadda aan ku ceeboobo baan tartiib lababa mar baan ka qaadanayay alxamdulillah waa ku faa'iiday waxaan kaloo jecelahay in naloo joogteeyo barnaamijkan si aan faa'iidadaas aan ku sii taransanno وانا ما هتسنتي هو